Ulanti habon saaxiibyaal halkani waa Garaa TV oo aad uga barateen wararkii ugu jambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan qodobadan idin soo gudbin doonana waxaa kamid ah muwaadiniin u dhashay dalka Kenya oo dacwad ka gudbiyay dawladda Soomaaliya kadib markii ay ku xayirtay magaalada Kismaayo kana qaadatay baasaboorradoodii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si cad u diiday in garoomada Soomaaliland ay ka soo degaan diyaaradaha ay leeyihiin shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo qaba walaac ku aadan in dalkiisa looga guuleysan doono dacwada horta la maxkamada ICJ iyo warbaahinta caalamiga ah oo qaada dhigaysa dareenka madaxtooyada Kenya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Jani oo ka digay in doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya ay ku qabsoomaan nidaamka 4.5 dagaal qaraar oo dib uga qarxay magaalada Tripoli ee xarunta waddanka Liibiya iyo ciidamada Haftar oo lagala wareegay garoomka diyuuradaha ee Tripoli shaqsiyaad loo xirxiray inay ka dambeeyeen dilkii 8 qof ee rayidka loogu geystay deegaanka Galooleya iyo dowladda Mareykanka oo la safatay dalka Qatar kuna cadaadinaysa Sacuudigu inuu qaado xayiraadaha saaran dalkaasi Qatar qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaa TV ee u diyaar garoba saaxiibyaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusnow hadii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka lee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku horeyno saaxiibyaal sidaad ku maqlayseen oo dhaca wararka Garaa TV dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday talaabo ka dhana muwaadiniinta dawladda Kenya ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib markii laga qaatay baasaboorradoodii isla markaana loo diiday inay u safraan magaalada Nairobi muwaadiniinta Kenya ee ku xaniman gudaha magaalada Kismaayo ayaana intaasi kadib dacwad u gudbiyay maxkamadda sare ee magaalada Mombasa taasoo la filayo inay saacadaha soo socda bilowdo dhageysiga dacwadaasi dacwada ay gudbiyeen muwaadiniintan u dhashay dalka Kenya ayaa waxay ku sheegeen in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay jabinayso xeerka xurriyadda dhaqdhaqaaqa iyo deganaanshaha iyagoo cuskanaya dastuurka dalkooda qodobka 39 oo ka hadlaya xurriyadda dhaqdhaqaaqa dawladda Soomaaliya waxay cadaadis saartay muwaadiniinta Kenya ee ku soo qulqulaya magaalada Kismaayo iyadoo u diiday inay dib ugu laabtaan dalkooda waxana muddo dheer ay ku xayiran yihiin gudaha magaaladaasi Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland sida laga soo wariyay qaar ka mid ah kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha muwaadiniinta Kenya waxay hawlo shaqo u yimaadeen magaalada Kismaayo waxayna ogolaanshiyey ka haysteen xafiiska socdaalka ee dalkooda Kenya iyadoo intaasi kadibna markii ay dhameysteen shaqooyinkooda laga hor istaagay inay dib u laabtaan walaaca ugu weyn ee haysta waxa uu yahay in laga qaatay baasaboorradoodii isla markaana loo diiday inay gudaha u galaan waddankooda iyadoo arrintaasi ay walaac xoogan ka muujiyeen muwaadiniinta Kenyaanka ah ee jooga Kismaayo isla markaana ay ku cadeeyeen dacwada ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee magaalada Mombasa waa hagaag saaxiibyaal qaybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Garaa TV ayaa daawanaysaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka diiday erga uu hoggaaminayay gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland oo madaxweynaha ugu tagay sidii shaqadooda dib loogu fasaxi lahaa laba shirkadood oo horey uga howlgali jiray deegaanada Soomaaliland islamarkaana dhowaan laga joojiyay garoomada Soomaaliland shirkadaha uu duulimaadyadooda ka joojiyay Soomaaliland madaxweyne Biixi ayaa kala ahaa shirkadda la yiraahdo Fly Dubai iyo sidoo kale shirkadda Air Arabia madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ergada u sheegay in labadan shirkadood ay waddanka ku joogeen si sharci darro balse sargaal ka tirsan hay'adda duulista ayaa u sheegay warbaahinta in shirkadda
si wadanka ay ku joogeen sharci kuwaas oo la mid ah sharciga ay haatan ku hawlgalaan shirkadaha duulimaadka Ethiopian Airlines iyo sidoo kale Air Djibouti. Labadani shirkadood ayaa horey duulimaadyadooda u joojiyay kadib markii dawladda Imaaraadka Carabtu ay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee wadankaasi. Balse waxaa haatan soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Bihi uu doonayo inuu lugta u qabto shirkadda Ethiopian Airlines oo tartan culus kula jirta shirkadahaasi Carabta. Labadani shirkadood ee Fly Dubai iyo Air Arabia waxay horey duulimaadyo joogta uga sameyn jireen deegaanada Somaliland, balse madaxweyne Bihi ayaa joojiyay duulimaadyadooda inkastoo mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha golaha guurtidu ay doonayaan in dib loo fasaxo. Haddii madaxweyne Bihi uu ku adkaysto go'aankiisa, waxaa suurtagal ah inuu si weyn u dhaawacmo cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, iyo weliba inay joogsadaan mashruuc mashruucyo waaweyn oo dowladda Imaaraadku ay ka fulinayso deegaanada Somaliland iyo sidoo kale gacan ku haynta shirkadda DP World ee dekedda weyn ee Berbera. Labadani shirkadoodba waxaa iskale dowladda waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, waxayna u muuqataa in madaxweyne Bihi uu cilaaqaadka Imaaraadka Carabta ka door bidayo kan uu la leeyahay xukuumadda Addis Ababa, maadaama la tuhmayo in arrinkan ay ku lug leedahay shirkadda Ethiopian Airlines. Sidoo kale shaqaalaha labadani shirkadood ayaa weli ku xaniman gudaha Somaliland sida ay wararku sheegayaan, waxaana shirkadahan Imaaraadka u hawlgalaya in ka badan 40 shaqaale reer Somaliland oo ku sugan deegaanada kuwaas oo si joogta uga shaqeyn jiray duulimaadyada labadaasi shirkadood. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxaa soo wajahay walaaci ugu xumaa oo ku aadan in dowladdiisa looga guuleysto dacwada hortaala maxkamadda ICJ ee kala dhaxaysa dalka Soomaaliya. Wargeyska Afka Dheer ee Africa Intelligence ayaa daabacay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uusan u hoggaansami doonin go'aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda cadaaladda adduunka, isla markaana uu jinjeera dhinaca Soomaaliya. Wargeyska ayaa qoray in madaxweynaha Kenya bilihii lasoo dhaafay uu qaaday talaabo kasta oo uga hortagayo in maxkamadda cadaaladda adduunka ay go'aan ka gaarto dacwada badda ee kala dhaxaysa Soomaaliya. Waxaana wargeysku uu sheegay in dowladda Kenya ay haatan xaqiiqsatay inaysan marnaba ku guuleysan doonin dacwadaasi haddii ay gasho maxkamadda ICJ, laakiin ay doonayso in qaab sidaasi ka duwan xal loo gaaro. Wareegga xiga ee dhageysiga dacwada badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa markii saddexaad dib loo dhigay sababo la xiriira dadaalka uu madaxweyne Kenyatta ku bixinayo in arrinta badda lagu xaliyo meel ka baxsan Heega. Soomaaliya waxay bilowday dacwada badda sanadkii 2014, waxa ayna tartan ugu jirtaa difaacashada dhul badeed hodan ku ah kaydka saliidda, laakiin dowladda Kenya ay ku doonayso si indha la'aan ah islamarkaana ay rabto inay qaadato. Ila ka tirsan madaxtooyada Kenya waxay u sheegeen wargeyska Africa Intelligence in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka walaacay sanadkii 2019 in qareenadii Kenya ee difaacayay badda ay boobka ku doonayso dowladda Kenya ee ku sugnaa magaalada Heega in ay fashilmeen, sidaa darteedna waxa uu ku amray qareenka guud ee Kenya Kennedy Ogeto in uu aado magaalada Heeg si uu u adkeeyo difaaca badda ee Kenya. Ogeto waxa uu booqashooyin kala duwan ku tagay magaalada Heega si uu dib ugu dhigo dhageysiga dadaalkaasi. Waxa uu soo baxay September iyo November 2019 markii Kenya loo ogolaaday in dhageysiga dacwada badda dib loo dhigo. Bishii September 2019, dhammaan la taliyaasha sharciga iyo qareenada ka shaqeynaya kiiska Kenya ayaa shaqada laga eryay, waxaana la keenay laba khabiir oo xeel dheer kuwaas oo ay Kenya u dooratay inay difaacaan kiiskaasi. Madaxweyne Kenyatta waxa uu waaqsaday in Kenya si qiiro leh ku waayi doonto kiiskeeda, isla markaana laga qaadi karo saddex meelood meel dhaqaalaha Kenya oo leh saliid badan isla markaana ah qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, laakiinse damac kaga jira dowladda Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Jani ayaa ka digay in doorashooyinka ku soo fool kale dalka Soomaaliya ay ku dhacaan nidaamka 4.5 oo uu ku tilmaamay mid sharci darro. Madaxweyne Jani ayaa sheegay in
maamulkiisa Puntland uu ka digayo in nidaamka qaldan ee 4.5ka isla markaana laga dhigay dastuurka loona yeelay heeyadaha sharci dejinta in marka la dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya isla markaana ay ku qabsoomaan doorashooyinka dhacaya 2021 madaxweyne Dine ayaa sheegay in dhowr jeer oo hore Puntland ay codsatay in doorashooyinka dalka laga saaro nidaamka 4.5 waxaana uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in heeyado sharci dejina oo ku yimaada nidaamka 4.5 ay ka taliyaan masiirka kama dambaysta ah ee dalka Soomaaliya taasi oo sheegay in horey umada Soomaaliyeed ay dhibaatooyin fara badan ugu la soo kulmeen sidaas darteedna loo baahan yahay in dalka laga saaro nidaamkaasi foosho xun madaxweyne Dani waxa uu sheegay in dhamaan saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya uu u sheegayo in nidaamkaasi uu yahay mid khaldan isla markaana Puntland aysan ogolaan doonin waxaana uu duray qaabka wax loogu soo doorto nidaamkaasi oo uu sheegay in aysan ahayn doorasho laakiin la soo xulo shakhsiyaad gara kuwaasi oo aan ku imaanaynin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed una taagan inay wax kharbudaan magaalada Tripoli ee xarunta wadanka Liibiya waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada daacadda oo ah dawladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya iyo sidoo kale ciidanka uu horkacayo General Khalifa Haftar oo doonaya inuu talada dalkaasi cudud military kula wareego ciidamada dawladda iyo maleeshiyaad ka taageersan dawladda qaramada midoobay aqoonsan tahay ee Liibiya ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli oo horey gacanta ugu jiray ciidamada uu hoggaaminayo General Haftar hawlihii ka socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli ayaa hakad galay kadib dagaalka ka bilowday waxaana qabsashada garoomkani ay guul weyn u tahay dawladda Liibiya oo guulo waaweyn ka gaartay dagaaladii ugu dambeeyay ee bariga iyo galbeedka waddankaasi Liibiya dagaalkani looga qabsaday garoomka diyaaradaha ee Tripoli ciidamada Khalifa Haftar ayaa ku soo aadaya xilli ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu qaboojiyo dagaalka u dhexeeya dawladda iyo hoggaamiyaha afgabidoonka ciidamada dawladda Liibiya ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaal halkii ay kula jireen General Kaniya kadib taageero xoogan way ka heleen dawladda Turkiga waxaana guuldarrooyinka Haftar ay noqdeen kuwa niyad jabiyay dawladaha Imaaraadka Carabta Masar iyo Ruushka kuwaasi oo iyaguna taageero xoogan siinaya hoggaamiyahani Afgembiradiska warbaahinta dawladda qaramada midoobay ee Liibiya ayaa ku warantay in dagaal qaraar oo subaxnimadii hore ka qarxay magaalada Tripoli ay ciidamadoodu kula wareegeen garoomka diyaaradaha ee magaaladaasi kadib markii la jabiyay taageerayaashii Haftar ee gacanta ku hayay halkaasi arintan ayaa ka dhigan guul weyn oo markale u soo hoyatay dawladda Turkiga taas oo iyadu gacanta kula jirta dagaalada Liibiya isla markaana taageero dhinaca militariga siinaysa dawladda Al-Zerich guddiga dawlad goboleedka Hirshabeelle lagu qaabilsan baaritaanka dadkii lagu laayay deegaanka Galoole iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xogo muhiim ah ay heleen oo muujinaya in la heli karo faahfaahin ku saabsan dadkii ka dambeeyay falkii lagu laayay dhaqaatiirtii ka hawlgalaysay deegaankaasi Galoole wasiirka amniga ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo wareysi siiyay warbaahinta kana mid ah xubnaha Hirshabeelle lagu qaabilsan baaritaanka dhacdadaasi ayaa sheegay in haatan ay hayaan cadeymo hor leh isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay warbixin dhammaystiran ku soo saari doonaan dhinaca kale wasiirku waxa uu sheegay inay qabteen shakhsiyaad la tuhmayo inay wax ku ogaayeen xasuuqii loo geystay dhakhaatiirtii ka howlgalaysay deegaanka Galooleya isla markaana ay socdaan baaritaanadii ugu dambeeyay oo lagu ogaanayo ciqaabka ay uga qayb qaateen falkaasi wasiir Khayro ka gaabsaday in si dhammaystiran uu u soo bandhigo cadeymaha ay heleen ilaa haatan ee ku xeeran dhacdada si lagu laayay dhakhaatiirta ayaa sheegay in raadad badan ay muuqdaan haddii uu haatan shaaciyana aan dib loo heli doonin raadadkaasi wasiirka ayaa xaqiijiyay in la hayo gaari caasi ah iyo laba nin oo wadayaal ka aha gaariga kuwaasoo haatan loo soo gudbiyay xarunta dambi baarista
booliska Soomaaliya ee CID-da wasiirka amniga Hir Shabeelle waxa uu sheegay in gaariga si looga shakisan yahay inuu yahay kii dhaqaatiirta laayay loogana qaaday xarunta ay ka shaqeynayeen ee deegaanka Galooley sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dadka loo xiray dhacdada si ee baaritaanka uu ku socdo inay ka mid yihiin qaar ka mid ah shaqaalihii xarunta caafimaadka kala shaqeynayay dhalinyarada la laayay kuwaasoo shaqada ka baxay saacad ka hor inta aan la kaxaysan dhaqaatiirtan la dilay qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta caafimaadka ee dhaqaatiirta la dilay ay ka hawlgalayeen ayuu cadeeyay in Muqdisho loo qaaday si loo baaro halka kuwa kalena ay ku xiran yihiin saldhigga booliska ee degmada Balcad dad Soomaaliyeed oo intaas dhan oo la xasuuqay baaritaankooda dabcan muddo ayuu qaadanayaa laakiin waxaan rajaynaynaa in waqti dhow oo aan haatan la cayimi karin aan soo bandhigno warbixin waafi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan ayuu yiri wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hir Shabeelle ugu dambeyntii wasiirka ayaa ballan qaaday in baaritaankoodu noqon doono mid dhan walba ka dhameystiran isla markaana uu san noqonin mid markaasi kala qaaran baaritaankoodu sida ay qortay warbaahinta Al Jazeera ee dalka Qatar dawladda Mareykanka ayaa ku cadaadinaysa dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka inay qaadaan guud ahaan baxyirada saaran dalka Qatar isla markaana shirkadda Qatar Airways ay u ogolaadaan in ay ka duusho dalalkooda madaxweyne Trump ayaa hoggaanka dawladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ku tirtirsiinaya in ay dhamaan xayiraadda saaran Qatar qaadaan sida saraakiil ka tirsan Mareykanka iyo Sacuudiga ay u sheegeen wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Mareykanka Sacuudiga iyo Imaaraadka Bahrain iyo Masar ayaa xiriirka diblomaasiyadda u jiray Qatar 5 June 2017 iyagoo ku eedeeyay in dooxa ay taageerto isla markaana ay maal galiso argagixisada inkastoo Qatar ay iska diiday eedeymahaasi talaabadan maamulka madaxweyne Donald Trump ay ku dhaqaaqeen ayaa la xiriirta xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iran waxana Mareykanku uu doonayaa in dhaqaalaha Iran ka soo gala isticmaalka hawadeeda ee diyaaradaha Qatar laga joojiyo sida laga soo xigtay saraakiishaasi waxay soo taraya baahida loo qabo in si degdeg ah loo xaliyo arrintan hawada ayuu jiray sargaal Mareykan ah waxana uu sheegay in Mareykanku ka xun yahay lacagta aadaysa dhinaca Iran isla markaana ka baxaysa shirkadda Qatar Airways walaa cadabta ah ayaa ah in ciidanka dawladda Mareykanka ee jooga saldhigga Al-Ubayd ee dalka Qatar ku yaala inay isticmaalaan diyaaradaha ganacsiga ee Qatar kuwaasoo maraya hawada dalka Iran taasoo ah arrin walaac badan ku dhalisay dawladda Mareykanka isla markaana ay doonayso inay ka hortagto saraakiisha dawladda Mareykanka ayaa u sheegay wargeyska Wall Street Journal in madaxweyne Donald Trump uu bilaabay qorshe uu ku cadaadinayo dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka isla markaana lagu doonayo in dawladda Qatar looga qaado xayiraadda dhinaca duulimaadka ee dalalkaasi ay uga mamnuuceen shirkadda Qatar Airways in ay dul marto hawadooda taasoo shirkadaha duulimaadka ee dalka Qatar ku qasbaysay inay aadaan hawada dalka Iran Mareykanka iyo Sacuudiga waa laba dal oo aad isugu dhow marka loo eego dalka Qatar laakiin xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa door bidaysa in aysan askarteeda iyo muwaadiniintooda dul heehaabin hawada Iran kuwaasoo ku jira khatar joogta waqtiga ay halka si weydaranayaan dawladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa la ogsoon yahay in aysan ka warwareegi karin amarada ka soo baxaya dawladda Mareykanka ee ku aadan in ay markaasi qaadaan xayiraadda ay ku hayaan dawladda Qatar wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas tan iyo kulan dambe nabadeey